bishan ibaadad farabadan bilihi kale kula mid tahay laakiin nabigeenu sallallahu rabbi wa salaam alayhi waxa uu si gooni ah ugu khaas yeeli jiray in uu soonka badiyo marka waxa haboon bishan in la badiyo soonka hikmad ba ku jirto bishan waxa loo soomayo oo nabigu soonka u badin jiray salaamatu rabbi wa salaam alayhi hikmad ba ku jirta hikmada qaar kamidana nabiga tilmaamay salaamatu rabbi wa salaam alayhi oo aisha waxay weydiisay rasuul ilaahay bishan maxaad soonka u badisaa wuxuu nabigu wuxuu sallallahu alayhi wa sallam bishani wa bil ay dadku moogihiin oo halmaansan yihiin ilaahay cibaadadiisa laba bilood bay u dhaxaysaa bisha rajab layla oo ashhurul hurum ka kamida afarta bilood ee xurmada leh goonida ah bay kamita iyo bisha ramadaan oo bishii soonka iyo cibaadaadka ah labada bilood oo bidna bilaha xurmada leh kamita midna ay bishii ramadaan ba tahay labada bilood bay u dhaxaysaa dhexday ka baxda marka dadka badankood iyagoo moog oon kaba warhaynin oo cibaadada ilaahay iyo taacadiisa halmaansan bay bishu dhaaftaa sidaas daraaddeed baan soonkeeda u badinayaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cillada labaad wuxuu nabigu ku cilleeyay sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi bishani waa bisha acmaasha kor loo sii qaado addoommadu waxay samaynayeen sannadka taacaadkii khayraadkii wixii la samaynayay baa kor la geeyaa oo kor loo sii qaadaa saas daraaddeed waxaan jeclahay anigoo sooman in camalkayga la sii qaado ayadana waa sabab kaloo nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh macnaha inuu soo baxayo waxa weeye nabigeenna si aan ugu dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayh bishan ciddii kari karta soonkeeda ha badiso hadigii nabigeenna way salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo dariiqiisii wa arrinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay bishan markay ay kala baranto habeenka niska ay tahay waxaa dhacda arrin weyn arrin cajiib ah xagga rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala maxay tahay arrintaas wuxuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habeenka bisha shacbaan ay kala barantoy nis noqoto habeenkaas allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood dembigooda waa saamaxaa ilaa laba ruux mooye ruux mushrik ah oo ilaahay iyo addoommadiisa ka dhexaysiiyey wixii ilaahay gooni u lahaa xaqii alla gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa oo keliyeeridiisa ah ninkii wadaajin galay oo ilaahay iyo addoommadiisa ka dhexaysiiyey kaasi ilaahay marna u dambi dhaafi maayo waa tan qur-aanku tilmaamayo inna allaha laa yaghfiru an yushraka bih alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro ilaahay khalqigiisa waxa u goonida ah inaad u leexiso waa dembi ilaahay laga galo ka ugu weyn wey adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay naarna aad ku waarayso saas daraaddeed mushrik ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo ka labaadeen loo dembi dhaafayni waxa weeyaan waa mushaaxin yaa waa cuqdadlow waa xiqdi le ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah asagana loo dhaafi maayo waa cajiib mushrika garanaya kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan maxaa lagu maagay sababtu wax weeyaan u fiirso meesha la geeyey isagiiyo mushrigii baa laysdaba dhigay isla isgarab dhigay
ولا فوقي وحن ماشي كفهمينا إلهي تبارك وتعالى الدنبية اللي قال كوة أقوة وين وحا كم إذا إنو قلبك أقو تشريه وقو تشريه إدتك إلهي أدومدي سي مؤمنين تي مسلمين تا وأدنا عبتهاي حقد بادو هيسا حسد باكو قتشرا نعيب باكو قتشرا ووحي إلهي ديدي تبارك وتعالى ماشا كلينا ماهي مناسبات فربدا حقدك إي على الحمد كوكو تشرتيد مسلم كأو هيسو وحي كيني سامي لفر بدل إن إلهي نحريستي سكاقضو دم بدافكي سكاقضو خالص أوكاش ربي عذابكي سيح عقوبتي ستبارك وتعالى.